taasi waa su-aal qoyskay ahayd, su-aasha xigtana qoyska waay. Gabadhani waxay leedahay ninkayga aan kala tagnay wuxuu igu furay laba dalaaqood, reerkayagii waa soo dhexgalo inay isku kaayi celiyaan bay rabeen. Ninkii markii lala hadlay halkii rajactu laga filayey yuri tii saddexaadna waa ugu daray, tii saddexaadna way ku furanta. Muddo kadib ayuu leeyahay oo dib uga shallaayayo reerkii iyo ilmihii waan rabaa ayuu leeyahay bay gabadhu leedahay. Ciddadiina way dhammaatay. Maxaa xal ah? Masaladani waa laba qaybood oo marba masalatu talaaqi thalaath, marna waa ciddada dhammaatay. Masalatu talaaqi thalaath saddex dalqadood ma israacaan waya masalada nuxurkeedoo hal ciddad ma isugu tagaan. Masalad khilaaf badan ka jira weeye, muddo dheerna soo jiitamay, marar badan saan sheegnay aniga asaxxul qowlayn ee naska u dhow, hal dalqadun baa dhacaysa markaas, laba dalqadood isku ciddo ma galaan. Hadduu laba yiri iyo hadduu saddex yiri iyo hadduu hal yiri oo mid labaad ka daba tuuray oo misaxa ka daba geeyo, hal dalqadun bay ciddadaa noqon. Sidaa haddii la yidhaahdo xilligaas dalqad badan baa uu ka daba tuuray meel lama laha. Tii hore hadduu laba yirina halun bay noqon. Kadib ciddadii hadday dhammaatay, guur iyo nikaax cusub baa u furan. Hal dalqadii way dhacday, dee labuu igu furaydu hadday isku mar ahaydna halkaaun baa dhacday. Hadday mid hore oo jirtay ay ku darayso isku noqdeen, mid labaadna ay taa noqotana, hal dalqadoo hadhay isku qabayaan, wixii baaqi u ahaa bay isku qabayaan, laakiin nikaax cusub oo markhaati iyo meher leh bay samayn karaan.